maalmaheena inagu soo noqnoqonaya toddobada maalmood ah ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. ummadihii naga horeeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. nasaaraduna axadda ayay lahaayeen, yahuuduna sabtiday lahaayeen, laakiin innaka muslim ka muslim ahaan ilaahay jalla wacala waxau noo doortay yowmul jumca waa sayid ulayaam, waana maalinta maalmaheena ugu fadli badan weeyaan. uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nabigu yihi waa jumcada. maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. khaslada koowaad wuxuu nabigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii nebi aadan la abuuray calayhi salaam. jumca yowmal jumca nebi aadan la abuuray calayhi salaam, khalaaiqda abuurkoodana isaga ugu dambeeyaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horeeyey, arlada abuurkeeda ayaa horeeyey, buuraha abuurkooda ayaa horeeyey, jamaadaadka iyo dhirtana dunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horeysa aadam abuurkiisa. maxaa yeelay bini aadamku baahi faran badan buu leeyahay, baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaay oo dhan, dhulkii, cirkii, cadceedii, biyihii, dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa nebi aadan la abuuray calayhi salaam yowmal jumca. jumca ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. khaslada labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyay jannada. jannadaasi culimmadu qaar waxay yidhaahdaan ma jannatul khuldi baa, mise janno waxay ahayd nebi aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayay. qole waxay yidhaahdaan waa janno isaga un lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd, waayo jannatul khuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatul khuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa ilaahay yidhi. ahlal jannahu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa ilaahay yidhi, kuwa jannada ka soo baxana maahin baa ilaahay yidhi. allah ina geliyo jannadaas. marka culimmada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirta ehe, ee jannadu taasay ahayd baartii runtay ahayd, walaakin ilaahay waa siduu doona yeelo weeyaano aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi. qur-aanku waxa uu noo caddaynayaa in jannada nebi aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin baa ilaahay ku yidhi. jannada ha u dhowaanin adiyo xaaskaadu, haddaad geedka u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedka haddaad u dhowaataan geedka jannada aan niga digna inaad ku dhex cuntaan, haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa ilaahay ku yidhi. marka nebi aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcana jannada waa la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. maalin jumce xataa subax jimce ayay cadceedu ka soo noqon doontaan maaragtaani xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadceedu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenka cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waaberigaa dambe inay noqon karta maaragtaani maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysay. iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay. laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayay kuma hayaan, waa jin iyo insigu labada kama war qabaa, maba waraystaanba.
bal wadanada qaarkood macaasida ugu badan habeenka jimcaha ay sameeyaan dadka dowladaha islaamka, maadaama maalin jimca ay fadhiyaan habeenka khamiista gelin ka dambe khamiista habeennimadeeda fasaad baaba loo dareera wadanada carbeed iyo wadanada islaamka, halka bahaayimka oo dhan habeenka cabsi ay ku seexanayaan iyagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe beryi doona inay suuragal noqon doonto maalinta suurta la afuufaayay ama maalinta cadceedu ay kasoo noqonaysay meesha ay ka dhacday toobadu ay xidhmaysay. Marka yowma aljumca saacaddii qiyaamadu dhici doontaa. Waxaa kaloo maalinta jumcada ku jirta buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi maalinta jumcada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo oo qof muumina ma istaago oo saacadda ma waafaqo oo ilaahay caza wajalla ma weydiisto amar khayr u leh adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la siin. Xadiista qaar waxay sheegaysaa waa xilligan bacda casarka ilaa cadceedu ay godka galayso. Marka maalinta jumcada waa ciidul usbuuc baa la yidhaahdo dadka muslimiinta, xataa waxa shaqada adduunyada intay ka nastaan baa loogu talagalay inay maalinka iska cibaadaystaan oo qur-aanka ay akhriyaan oo salliga nebiga sallallahu alayhi wasallam ay badiyaan. Oo maalinta jumcada nebigu waa kii lahaa salligayga badiya, salligaad aniga igu sallidaan buu nebigu yidhi meel kastaba joogo oo salaantaasi way soo gaadhaa buu rasuulku yidhi. Oo malaa'igta ayaa nebiga usoo naqlinaysa baa yidhi malaga malaa'igtan inala socotay acmaasheena qoraysa ayaa maalinta jumcada haddaad salliga nebiga badisid calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga intaad ku solliday ayay malaa'igtu qaadayaan oo nebigay u geynayaan. Saxaabigii xadiiska maqlaya wuxuu yidhi oo nebi allow sidee maaragtaane aad u maqlaysaa maaragtaane salaanta iyada iyo salliga iyaga ciiddaaba ku cuntee? Markaabuu nebigu yidhi ambiyada jidhkooda inay ciiddu ay cunto ilaahay waa ka xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In allaha xarama cala alardi an takula ajsaada alambiyaa. Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jirkooda cara ma taabanayso. Shahiid ninka gaal gacantii ku dhintay waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, waliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane laakiin carfigiisu u yahay miski ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur'aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur'aanku uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almawtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam baynahu wa bayna annabiyiina darajatu waaxidatu fi ljanna alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, isagoo cilmi diineed taalib u ah oo taalib alcilmi iyo ninka dhinta asaga iyo nebiyada jannada darajadun baa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi. Nin sheekho culimada reer gobolka Bay ayaa beri hore oo dhowr iyo labaatan sano ku dhawaad ka hor ayuu nagu yidhi aabbahay oo sagaal iyo labaatan sano aasan ayaa loo baahday masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay, dadna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaane in masaajidkii la waasiciyo la ballaadhiyo. Masaajidka dhinaca dambuu kaga aasnaa magaalada dhinaceegana u ahaa masaajidku marka magaaladii baa weynaato hareeraha ka martay masaajidka, marka qabrigu inuu ku dhex yaalana lama ogolo. Dadna waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaad noo idanto maadaama masjiidkii aan u baahanahay in la waasiciyo xaafadii iyo dadkii ay bateen inaan la naqliyo aabbaha maydkiisa ama wixii ka hadhay jirkiisa intoo la naqliyo in qabuuraha muslimiinta loo geeyo noo idan. Waa nii idmay baan ku idhi anaa gacanteeda ku faqay buu yidhi marka qabriga gacanteeda. Dena markaan waxaa dhacday buu yidhi sidii maalintii aan ku dhignay waa 29 sano ka hor siduu ahaa isagoo ah ciiddii uun bas kafankii ay ka cuntay ayaan qaadno markaasaan qabuuraha ku darnay buu yidhi. Laana aabbahay xafidan likitaabi illaahi buu ahaa, midkii kalaamka ilaahay caza wajalla xaafidsan oo qur-aanka xambaarsan buu ahaa buu yidhi.
marka al-anbiya calayhim salaam wa shuhada wa hamalat al-qur'an baa leeyahay saddexda qolo ciidda sidii loo dhex dhigay bay u yaalin oo ciiddu waxba kama cunto. Marka maalinta jumcada maxaa maalmaha looga fadalay baa waxa looga fadalay waa shantan khasladood weeyaan. Nabi aadan baa la abuuray, nabi aadan baa jannada la geliyey, nabi aadan jannada jumca laga soo saaray, maalin jumcana saacada qiyaamada dhici doonta, maalinta jumcadana waxaa ku jirta saacatu lijaaba buu nabigu yidhi, laana khalqiga ilaahay isagaa kala fadalay.